allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee masar maxamed mursi ayaa goor dhaweeto geeriyooday sida ay soo warisay warbaahinta dowladda masar. geeridiisa ayaa timid kadib markii uu ka soo muuqday maxkamadda. maxamed mursi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee si dimuqraadiyadda loo doorto kadib kacdoonkii 2011-kii xukunka looga tuuray xusni mubaarak. 2013-kii ayaa milatariga uu hogaaminayay cabdifatax al siisi ay afgembiyeen xabsina loo taxaabay isaga iyo xubno ururka ikhwaal muslimiina. wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan hadduu alla idmo akhyaarta na daawanaysaa.